madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo ku hadlay magaciisa ka shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu dhanbaal tacsiyo u diray bahda fanka iyo suugaanta hal abuurka waayeelka waxgaradka aqoonyahanka qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii iyo guud ahaanba shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ka baxay alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Abwaan Xuseen Cabdi Xirsi oo ku magac dheelaa Boon Xirsi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa maantana aas qaran loogu sameeyay caasimadda Hargeysa gaar ahaan xabaalaha masallaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Siilaanyo waxa uu marxuumka ku sifeeyay hal abuur ku suntanaa taariikhda inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo ta shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu door muhiim ah ka soo qaatay tilmaanta iyo toosinta quluubta shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland bulshada ku dhaqan waqtiyadii kala duwanaa ee dalku uu soo maray abwaanku waxa uu tusaale wanaagsan u ahaa bahda fanka iyo suugaanta kaalin muuqatana wuxuu ku lahaa horumarka fanka iyo suugaanta ee bulshada ku hadasha luuqadda afka Soomaaliga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu marxuumka la uga baryay inuu naxariistii Janna Firdowse ka waraabiyo bahda fanka iyo suugaanta waayeelka waxgaradka aqoonyahankii qoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii iyo guud ahaanba shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ka baxayna uu samiriyo imaan saadiqa ka siiyo inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun.